كاليتاليس هذين تجابنا ما حد عيا ما أدير أطلعوا بيمكا إنه قصرني لو مركز أديركي جوجا درت واجعل يرو كاليتاليس وطاق النقطة ودلو دايو لأني كوناك سينما جوجا لكن لن خلاهم بخيرات خاطا دنعيدا خالي ده وده أدير قف إنه وده أديره ده وده هلي كاليتاليس ما هو في عن لكن هذي لا وده هلي قف إنه وده أديره بركات تفاصيله وحارس لها maxaa reforms amba dib u eegis amba dib u habeyn loo baahan yahay siyaasadda axsaabta qaranka Soomaaliland si ay haweenku uga muuqdaan hoggaanka tusaale ahaan xildhibaanka imika matalaad baa looga baahayay wadamada wasiirada matalaad baa looga baahayay laakiin waxa la wixii kale ka hooseeyo dhami matalaad cid uga ma baahna inaguna taa waynu diidnay oo gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuxuu noqonayaa xisbi maamulnaagu xisbi buu noqonayaa hanti dhowruhu xisbigii kolba guuleystuu noqonaya reer hebel buu haddana saamigii noqonaya anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada haweenka u gaarka ah ee lagu celceliyo inaynaan qabin waxaan saa u leeyahay ummad waliba waxay leedahay dhibaato u gaar ah inagu waxaynu nahay dee mujtamac islaama oo Soomaaliya dhibaato gaar ah oo haweenkeena haysata ama lagu hayaa ma jirto dhibaatooyinka aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanay aynu la kadeedanahay waa kuwa inaga ayna haystee dee duruufaheena iyo dhaqankeena ku jira laakiin dhibaatooyinkan la leeyahay dumar bay haystaan waa qaar dhaqamo kale iyo adduunyo kale laynooga soo xawilayo inagoo kuweeniba u taal daran laynoo keenayo imika tusaale ahaan wadamadan adduunyada leedahay way u libaxsayna Mareykanka 1776 ayaa dawladda Mareykanka xornimadeeda lagu dhawaaqay muddada ay jirtay 300 sano ka badan hal wasiir arrimadeed oo dumar baa soo martay waxay ahayd Madalin Albright beri dhaweyd bay ahayd malaan labada ku way soo gaadhay Soomaaliland hal wasiir arrimadeed oo haweeney way soo martay oo 30 sanadood ugu jirtay dastuurkeena waxa cajaybada maalmo dhawada research dheer ku sameeyay waxa jira qodob ku jira qodobka 8aad oo ka hadlaya dadku inay siman yihiin oo u siman yihiin waxyaabihi asaasiga ah markaad aragtay dul istaagto dadku inay siman qodobkaad aragto haddana way reality-ga markay timaado lama sinna oo dumarkii meel bay ku xiran yihiin dastuurka farshaxanka lagu sameeyay iyo qaabka loo sameeyay waa qaab aad u heer sareeya laakiin 35 sanadood waxa dareemaysaa inta dastuurkii laga dhex baxay in la sameeysto dariiqooyin aad u khatar badan oo ay koob ka tahay habka qabiilka laakiin dastuurkeena wuxuu sheegay in dadkii siman yihiin oo community-gii dalka ku wada noolaa reere kala duwan qabiilo kala duwan jinsi kala duwan had fikirro kala duwan inay ku sinaadaan haddana saasay tahay markay reality-gii timaado qabiil baan hoosta gelinaya qabiilkana Soomaalida boqolaalka sanadood ay jiraan meesha doonaanba haddegaan dumarku qayb ka ma hareeraha imika waxa lagu marmarsiyoodaa markaad goobaha tago habluhu magta ma bixiyaan inta ugu badan habluhu reeraha iyaga wax geliya runta marka laga hadlayo xataa magta way bixiyaan laakiin caqabadii waxay ka taagan tahay oday dhaqankii iyo reerihii baa waxay xayndaab ugu xidhay inay banaanka dhigaan waxa uu diiday isaga qofka wanaagsan inuu isagu soo saaro aanu dib isu riixin oo yiraahdo anigana way kan ma arrimo dhaqaale jira ma waxa jira inaan qofkan isagu aanu sensitive yahay oo aanu qof adag ahayn oo aanu meeshii ka soo muuqan karin haddaynaan ballaadhin salka ka qaybgalka haddaynaan ballaadhin oo ay sidan u curduduubnaato oo saddexdan xisbiyuna ay ahaato maalin walba xoogaysan doono ku qanacsanaan la'aanteena ayaa xoogaysan doona waxaan aad ula qabaa bulshada Soomaali oo dhan markaad eegto boqolkiiba 50 baa ah reer